أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوادا ورك دورنمي أعلن سيدة ميديا ودورنم الجمعة خضب حساسي أي نصو سعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي شرقالو علوس أو لو مليغ يودد سياسيين عان أهي أفغن بيجي سدحادو وقرشين يدوهان فرماجو كودي iyo 13kii bishaanii Maarso weerarradii iyo qaraaxyadii ka dhacay afisyoone iyo baladweyne waxa fududeeyay dad la yaqaan ilaa haddana wax talaabo ah laga maqaadin sababtoo ah waxay dawladda ku dhaxeeystaan xilal xoogan iyo xasanad waana sababta Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ugu ilmeeyay meeshii oo ka qudbeenayay ama ducadii loo sameeyay xilibaanad aamina Allah u naxariiste laba bil ka hor waxaa lagu kala cararay garoonka diyaaradaha Aadan Cade kadib markii la sheegay in gudaha garoonka la soo geliyay qaraaxyo iyo maleeshiyaad hubaysan oo weeraro ka fulin raba garoonka iyo gudaha xalane danta laga leeyahay ayaa ah in Dhoohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waqtiga sii dheereysto waxaa socda qorshayaal lagu beegsanayo Ra'iisul Wasaare Roble madaxweyne Cali Guudlaabe oo lagu soo daray liiska dadka cadawga ku ah filaa Soomaaliya doorashadii baladweyne kadib qaar ka mid ah xilibanada cusub ee la soo doortay musharaxiin iyo siyaasiyiin iyadoo la adeegsanayo gacmo kale oo loogu adeegayo agabka iyo sharciyada hol wadeenada dawladda sidii maalmo ka hor ka dhacay afisyoone iyo baladweyne ujeedada laga leeyahay ayaa ah sidii Dhoohane iyo Dilaaga Qoslay u sii joogi lahaayeen xukunka waxaa jira nin siyaasi ah oo maamul goboleedyada mid ka mid ahi ka soo jeedo oo la dejiyey hotel ku yaala xeyndaabka garoonka Aadan Cade waxaana agtiisa lagu diyaarinayaa hub aad u fara badan oo la leeyahay amniga mas-uulkaani ayaa lagu ilaalinayaa laakiin ujeedadu sidaasi ma ahan ee hubka howlgal kale ayaa loo isticmaali doonaa ciidanka hubkaasi ku howlgali doona iyagoo dhar cad ah ayaa gudaha la soo gelin rabaa maalmaha soo socdo maanta oo jimca ah xalay waxaa warqad soo saaray ciidamada AMISOM waxayna sheegeen xeyndaabka xalana ilaa aaga garoonka Aadan Cade waxaa laga sameynayaa baaritaan xoogan waxaa halkaasi la keenayaa ama baaraya qaraaxyada iyo hubkaasi eeya aad u tababarna islamarkaasina ajaanibta ku jirta xalana ay haystaan asbuucyadii lasoo dhaafay Dhoohane Farmaajo wuxuu ciidamada qalabka sida ka dhex waday isbedello wuxuuna shaqada ka fariisiyey dhammaan saraakiishii qaybta ka ahaa howlgalladii dalka lagu badbaadiyey ee badbaado qaran wuxuuna ku bedelay saraakiil daacad u ah oo dhalinyaro u badan saraakiishii iyo ciidamadii diiday isbedeladaasi waxaa laga gooyey mushaaraadkii iyo garaamka ciidanka ujeedka Farmaajo iyo qorshaha uu maagan yahay weeraradii 23kii Maarso hubka lagu aruurinayay xeyndaabka garoonka Aadan Cade iyo qaraaxyada saacad walba la leeyahay garoonka ayaa la soo geliyey ujeedka laga leeyahay waa in lagu baqdin geliyo diblomaasiyiinta shisheeye ee xalane ku sugan si dalka ay isaga cararaan shirqoolada ka dhanka ah Ra'iisul Wasaare Roble Guudlaabe musharaxiinta iyo xildhibaanada ujeedada laga leeyahay waa in dalka la geliyo qalqal amni oo suuragal ka dhigi karta baaqashada dhaarinta xildhibaanada ee muddada 14ka Abriil iyo in gebi ahaanba la baajiyo doorashada oo dhan labadan qorshe marka ay dhacaan Farmaajo waxa uu qorsheynayaa isku day afgembi oo saddexaad oo ku dhawaaqi doono 12ka Abriil oo ah xuska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagoo marmarsiyo ka dhiganaya shirqoolada uu maleegayo iyo amni darada baahsan ee sida ula kaca ah isagu u abuuray aysan doorasho ku qabsoomi karin isla markaasina marmarsi xoogan ayuu ka dhiganayaa si kastaba ha ahaatee qorshe weyn ayay degeen Dilaaga Qosla iyo Dhoohane Farmaajo dhinaca kale Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal kulanka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xogayaha guud ee golaha shacabka iyo aqalka sare waxaana looga wada hadlay qorshaha shahaado siinta iyo dhaarinta xildhibaanada labada aqal si waafaqsan jadwalka guddiga fiid ee hore u soo saareen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa weli ku adkaysanaya in wax isbeddel ah uusan ku imaanin jadwalka uu fiid soo saaray ee dhaarinta xildhibaanada kaasi oo ku taariikhaysan 14ka bisha Abriil ee sanadkani Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo qaaday tallaabo uu ku xaqiijinayo jadwalka dhaarinta xildhibaanada laakiin fila Soomaaliya Dilaaga Qosla iyo Fahad Yaasin waa ay diidan yihiin in la dhaariyo xildhibaanada isla markaasina guddoon la doorto xaaladda Muqdisho ayaa aad u ciriciraysa siyaasiyiinta aad ayay u cabsanayaan qaraaxyo ayaa laga cabsanayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ciidamo dheeraad ah ayaa la geeyay xafiiskiisa ciidamadii badbaado qaran ayaa laga cabsanayaa in ayagana gacanta loogu yeero isla markaasina ay soo galaan
فضلا دب أضاء وركاني هري أعلن سيد ميديا حب حساسية عيدا مقارا هيولا وريقي أمنيق رئيس الوزارة الرابل حال كمقدشة أو عبسي حوقن سوى جهدي وحالاقا يابا إن أي صلبك عليان عيدا مدي بدباد قرن مالميه إغدن بيي إي حكم كدوهاني محمد عبد الله فرماجو إيادو لغو جيرو أيو هادان دالك لغو هلا سيقال يا حيصدا خرليح إيو عبسي لغا قبو إن دقال سكيي أو كدوه مقالة مقدشة دوهاني محمد عبد الله فرماجو أيا دونيا إن أو دورشاد بوبا أما بدورشاد أي سيد دهدو إسلام مركاسيني أو دالك مركله قاميو معارضك أيها وارك دوهان فرماجو او ديساي عيدان دانيهي ساقارك أهي أفوليا او عيدي كاركت دونا تدلا أما ججوب حوغان كسامييا هادا قرشاها لغو أباغو ليا في الله صوماليا أيها لغو شيغي إن أي تهي أفغان بسدحاد او دالك لغيليو سي أود مقونيس لغو سامييو عيد والبا او كفكر دوان نظامك هادا دالك كجرا سند أيو مدو كرار سي شرع الدراء سميي دوهاني فرماجو بلسا إساقا أيا إسكو أركا إنو يهي مد ودن كواح بدن وقبتي حكم كان أو بنين دونو مركا لغا قوليستو سانسان تموقتا وامد عولاد لسادالي نيو أو دبلو سوعلين كرا عيدان كي لمقع بحي بدبادا قرم كواس أو لغو هر إستاقيو انقلاب كالي أو دالك لغيليو لباتان يتوضو دي ديسمبر لغو كوني كوي لباتان كي أيا حفيز كرئيس الوزار الرابلة لا يسكت دجاي إن عيدامك أمر قات فرمايجو أيلا وريجام بل سوى حال فشيلي يسيد أمر كاسي شيجاي إنجنير محمد حسين روبلي أوسي أدق وجو هذلي أفغان بيجي لا قرشيجاي هبين هرا أيو مر كلا إسرائيل وياي إسقو إلين تايندي إسكا سو دواتي أيو شيجاي إن لدمع سن يهاي بيكس اللغو سمين ربو إسقا كيس كيغران تهليل عدي كدم بيسنا أي دل كحلبان آمنا محمد عبد إيجون الدلين دوان ويركي كدعي مقالة بردوينه آموسنید دوهان فرماجو ایادت کا معارد کا آئی کن نقوطي برکومتال آن کا حرین اوور کودا وحاو کا دیگئی مد آن خیم اللہن دن تیسا یشرقو لدیسا سیاسا دید ویلی او اس کا سیوتا موجدہ عصب اے دل کا لگا حالا سیگل ایو ایا عبسید سو وجہ دی معارد کا ایانا سیحو گئی سنیسا ایدو عید مگار آئی امنی گر رئیس الوزار روبل لوحل ساری این ای کور قبان کدی مرکی لحلی حوگا شیگئی ان لد سيكستوها أهاتي دوهاني محمد عبد الله فرماجو يدلاغ قسل فهد ياسين حاج الداهر أيا إمين كوحاي قرشينيان إن دالك قدهي سكار أهان مغالة مقدشو قرحي واوين لغا جيسو إسلام مركاسين أياغنا أفغن بأي سميان وحا أين دونيان إن هالكاسي دورا شائسا كدعين دينا عكلا قدهي حالين تقلافات أو شاعي ليس كراس تا أي دعوضها كيالان قدiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka ayaa markii uu horeeyay si guud u soo saaray liiska dacwadihii ay qabteen intii ay socotay doorashada kuraasta 200 war saxaafadeed ka soo baxay gudiga ayaa lagu sheegay in gudiga ay soo gaareen dacwadaha ilaa 11 kursi kuwaas oo dacwadahoodu ay kala duwanaayeen oo na gudiga u kala saaray dhowr nooc dacwadahani ayaa waxaa gudiga uu kala saaray kuwa ah dacwado culus dacwadaha fudud dacwado aan sax ahayn iyo kuwa markii loo soo gudbiyay kadib ay dib ula noqdeen dadkii soo gudbiyay liiska dacwadaha culus ee gudiga uu ka go'aan gaaray 8 bishii November ee sanadkii hore ilaa 27 bishii 2aad ee sanadkani 2022 waxayna kala yihiin hob 239 eber 67 laba boqol iyo kow laba boqol iyo sagaal laba boqol toban iyo kow iyo eber 45 sidoo kale dacwadaha fudud ayaa waxaa laga soo gudbiyey kuraasta tirsigooda kala yihiin laba boqol konton iyo shan laba boqol afartan iyo laba waxaana dacwadahooda uu gudiga ka go'aan gaaray 22 bishii 21aad ee sanadkii hore iyo 21 bishii 2aad ee sanadkani liiska ayaa waxaan ku jirin kursiga hob eber 86 uu ku guuleystay dilaaga qosla fahad yaasin xaaji daahir kursigaani ayaa waxaa ku dhigan gudiga doorashada heer federaal balse waxaa markii dambe fasaxay gudiga xalinta inkastoo sharci ahaanshihiisa arrintaasi dood laga keenay gudiga ayaa qoraalkiisa ku shaaciyey in uu gacanta ku hayo 25 dacwo oo aan buuxin shuruudaha habraacyada doorashooyinka dadba ee 2020-2022 dacwadaha 25 ahi waxaa ku jirin cabashooyin aan la dayalsan karin oo muujinaya in xuquuqo badan lagu duntay xuquuqaha lagu duntay waxaa ka mid ahay sharciyada da'da xildhibaano haysta natiijada ku meelgaarka ahi ayaa lagu yiri qoraalka ugu dambeyntii waxa uu gudiga sheegay in dacwadaha 25 ahi la sugayo inta uu ka soo idlaanayo 26 kursi ee ku harsan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle isagoo xilligaasi shaacin doona
kursi walba oo dacwad laga keenay kadibna horgeyn doona golaha wada tashiga qaranka. Dagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.